mamuud xaashi bal nimanka ka laandheereysan <in> yahay daska jooga meadhadoka ada madatooyada somalilan madaxweynaha somalilan muuse biixi cabdi ayaa kuulikaac oo ka baxshir ay fadiyo ursaasaydada kale bal dhacdoda mxaadnooga waramawai orda anugaan kuu sheega madaxyna wanu ka heshiinay arintaasna saasa ku dhamaatay ninka doonaya inuu gobolka awdal maraa umw nu dkewuutirkeadm aygana fadhiyaa ambyna gelimaayo gurigygabaan jooga gurigga lagu doorto asalba cngan marka horeba doorashooyinkii horeba waa la geli jiray oo lagu qaban jiray anigu waxa eeb ku aban qabaa hadday uuradaydu ta aaminsan yihiin iyo hadday xisbiyaduba aaminsan yihiin ina cidina kaga ayaan badantay gobol kale gudoomiyaha ku meelgaarhka ah ee urushaasadeedka waa beri cumar shacayb ayaa ila jooga guddoomiye soo dhawow ugu horeyn bal xaalada dalka iyo xeerkii la ansiixiyey labada gole ee guurjidayo wakiillada ee arrimaha doorashooyinka r ahaan sidaa ar marka hore m m t v iyo ummadeena daawanaysaba runtii aad iyo aad baanu salaamayaa alxamdulilah adxaaladda waddanku ku jiraa waxaanu kala qabnaa adduunyada waxna gaar bay noo yihiin waxaan adunyada kala qabnaa waxa weyaan waxa weyaan waxaa addunyada ka dhacay waxa weeyaan wixii la odran jiray maaratay aanu ihaahdo sexr barar allahuma salli calaa maxamed iyo uh, waddanku inuu siyaasadahii caalamka o dhan ay jiq isku yihiin oo marina biyodadii leyska xidhay oo dagaalo maaratay waaweynoo globala ay ka jiraan oo inta badan meelo fara badan ay dhibaata ka jirto wax waliba kor ay u kaceen haddii aada og tahay gaadiidkii dee isga goosjara adduunyadao kale transportka o dhan dhibaata ay uh, qabsatay inagana taasi waxay nagu leedahay saabeyn dadbano xooga midina inaga gaar bay noo tahay duruufo dhaqaalo xooga runtii cidaan ka warhayna dee waddanka wax ku jiraa dhaqaalo aad u xoos xaalad adagoo aad u adag ba ku jira waxaa laga yaabaa somaliland afarta milyan iyo shanta boqol amba shanta milyan ee qofay joogaa inta shaqeysaa inay aada u yar tahay maanta waxaa jira luqmaanoo n adaan hada sadexdan sane udameysay maa amba intaa ayn murmaynen halkan aanu ku jirnay aan hoyooyinaan caruurtooda iskhuullada u dirin oo marka wrna iskuullada u diri jira

inuu dhiman yahay siyaasiyiinta iyo kii xukuumaddo labaduyna dhiman yihiin marka runtii waa nasiib daro weyn waxaa iminka waddanka ka socdaad arkaysaa aniguna runtii waxaan u arkaa marka runta la doonayo haddii aan aynaan isbedel samaynin oo dadka aynaan walaalaynin oo aynaan sukeenin oo aynaan ka shaqaynin inaan midnimo inaynu mideyno umadeena aynu sii kala qaybino axan ku waayana wax ka weyn waxa doorashada laga sugayo wawn waay doona dadku inay ku kala yacan meesa dadku yaga wa wadadegan yihiin heykalkaa dowladeed baa la dugsanaa addii haykalkii dowladeed meesha uu isu keen waayo dadkii walaaleyn waayo habeyn waayo waxay noqon doontaa ina meesa a mrmn a maran meelka hooseaagno arka xaalada guud ee somaliland waxa saameyn kule runtii mar walba wa isbeddelka siyaasadda ee wadanka isbeddelka siyaasadda ee waddanka markaad eegto alxamdulilah shan iyo labaatankii sano si wanagsan baynu soo soconay meel wanaagsan baynu wax soo gaarhsiinay waynu kusoo caanamaalnay isbeddel siyaasadada ku dhisan qof iyo cod baynu kusoo nu kusoo meelmaalnay anu kusoo meel marnay kambeynada hadee jeer ka dhex dhacaa waxaan la ydhaahdo maxaa la ii sheegaaa kaambenada ka dhex dhacaa golayaasha dhediisu weligeed bay soo jirtay amba guurti hahaato amba barlamaan hahaato waa laga soo gudbi jiray doladana rl bay kulaanjirtay ikaiyaiwadoonanjirgedaama ac maanta erkan ansiiyey waa ka bedelka lagu sameeyey eer forn yo er waxaad moodaa in ummada oo dhani ay ku mashquushay in marata qodobada wa laga bedelayc

uu danu yahay cidu dan yaha wayo cidu dan yahay waaey rersentatgaran kartaa gobol kasta inaad g ka inaad adgu d inaad cid ku yeelan karta w ninkadoonaya maant a inuu isagu gobolkiisa oo keliya cid uga codeyso ama gobolkiis la codku yeeso d maaha madaxweyne ma doonan karayo anuu texgelin weyn baanu hayaa gobolka maaragtay uh, gobolada galbeedka ooa uh, ihaahda gobolka awdaloo uh, kale

xeerka waxa laga bedelay ninety one ka ee ty in qodobka saddexe sagaashanaad farqadiisa koowaad iyo labadii saddexaad ee afraad markaad eegto horda asalba enty percentigani marka horeba doorashooyinkii horeba wwaa la geli jira oo lagu qaban jiray anigu waxa ceeb ku aban qabaa hadday uuradaydu taa aaminsan yihiin iyo hadday xisbiyaduba aaminsan yihiin ina cidina kaga ayaan badantaya gobol kale tusaale qaar baa moodaya in in mtloo kale cid gaar logu danayn tsaale maamudashb awadf ibadanmaraa eegto w maamuud xaashi haduu deegaanhaan burcab u dego adiguna soo argeysa ma degtid o erciyo inka badanba kamelaggana kmels may tahay ujeedwaa ku jira amba arinta ku jirtnuuujiaakumaa doonaya inuu reerkiis iyo gobolkiisklya umo qofka doonay waa waanuba rcga

na ka maysoo noqon jirin laakiin dee halgani waa gole loogu talagalay tartan oo cid waliba n cambeynka ka dhe ka ka dhex samaysato ninka iska fadhiya ee amba urar ha sheegto amba ha sheegta maxay hatoe n wax kalee aan xildhibaankiisii isagoo golaha baarlamaanka golaha guurta lagu matelayay aan haynin muxuu ku doodayaa dadka la hor imanaya barii sheega qodobka labaad baan kuu sheegaya waxa weeye

haddii se la waayo oo iska fadhido dee cidna kaambenka waa la aambeyngaraynaya ninkadriidkbearany markaa orday dadka aynan kujawareerin mar walba an waaan aad aadula yaabana war wadankan doorashooyinka haddii ay ka dhici waayaan oo ay siday taay uga dhici waayaan oo nabadgelya uga dhici waayan oo taa laga shaqeyn waayo walahi somalilant wa lgu kala yaacaya inaan beenka u sheegeyn sababta logu kala yaacaya n wax kale maaha

doorashooyinkuna hadday saan ku sii socdaan tan ka baqaya anu maahaba dorashooyin la qaban waayoba anu waxan ka baqaya doorashooyinka qudhada in lagu heshin waayo haddii laga shaqayn waayo dadkan laysu keeno doodan la qabto umaddii laysku soo celiyo lawaalaaleeyo meel lawada mariyo haddii intaa la waayo wallahi baana hacan baan kur wax ka soconayana ma jirayan hadday saa ku sii socoto doorashooyinka uurka waa beri aad guddoomiyaha kumeel gaarka hata cumar shacaybo myuu taageersanyahay arintaa eny bercentka halka codka haldheerida ah ururka hillaac iyo weliba mas-uliinta gobolka awdal ka soo jeeday ee dowladda ku jirayo xildhibaanaba dhawaan hadla ay sheegeen inaanay doorasho ka dhacayn gobolka awdal hadii sidaa laga dhigo sidiina waa laga higo iushgiga urukayagai iyo uurada kaleba manhed wa wa m orrkayga wx doonay in ergaaba cod ka helo baashii kale maalasheg awdalna cod ka helo gebila cod ka helo meel walba cedka helo maneheedu waxa weyaa haddii aanan cod ka helaynin ma y percet ya markaa wa inaan meel walba representativ kuyeesha cod ka hela taana ciddiidays inaa jirinugu dambeyntii cumar shacaib waxaa ma dhowaan muddo dhawey toole aad u faaftay oo aad loo tabinayy dhacdo ka dhacday madaxtooyada somaliland madaxweynaha somaliland muse biixi cabdi ayaa kuuri ka oo ka bax shir ay fidhiya ursaasadada kale bal dhacdada mxaad nooga warami kartaa sg madayna shiarinaa saaa ku dhamaatay wa dhibaanma hadaay ma am aada io aad ayuu mahadsan yahay cumar shacib gudoomiyaha urka waaberi ee kumeelgaarhka ah oo telefishnka mmtv warrameyey sidoo kalena hore usoo noqday wasiira ganacsiga ee somalilan انا حلوة او هذا نفسي فضلا هويو كعاوة عروت هذا اني مسكحان يتشدهان إيه بكران او سي انا حلوة